ardayda caalamka ku nool dawladahooda ayaa waxay ku taageeraan dhaqaale ay ku noolaadaan, maadaama qofka ardayga ahi aanu shaynin. Macnaha qofka ardayga intuu waxbaranayo waxaa loo sameeyaa dhaqaale loogu talagalay in lagu taageero muddada uu ardayga yahay, sidoo kale waqti shaqo loo ogol yahay inuu shaqeeyo oo dhaqaale fiicanna uga soo bixi karto ayay dowladaha waaweyn ee caalamku dhallinyaradooda ugu talagaleen. Balse innaga dalkeenna, maadaama uu yahay dowlad la-aan ama dowlad yar aanay weli xoogaysan, taasi waxay keentay in dhammaan nolosheennuba ay kafaalo qaadaan waalidiinteena oo ardaydoo dhani ay yihiin buu waalidiintoodu ka bixiyaan dhammaan lacagaha iskuulka, jaamacadaha iyo waxbarashadoo dhan. Taasina ay keentay in waalidka culays fara badan la waajaho, sidoo kalena uu la tacaalo dhaqaalaha ilmihiisa micnaha kaga bixinayo waxbarashada, kalena dhallinyaradiina iyaguna ay dareemaan dhaqaale daro fara badan, maadaama mar kasta ay waalidkoodii wax weydiinayaan. Micnaha qof bal aduu ka waran dhowr iyo labaatan jir jaamacad dhiganaya oo mar kasta hooyadii ama aabihii la hadlaya la oranaya hooyo ama aabo lacagtas ayaan u baahanahay, waa wax fiican in lagu taageero oo lagu garab istaago, balse laakiin haddana wayara ma fiicnaado dhoilaata jira haddana aad weli gurigii ah laguu soo barbaariyay aad weli daba joogtid. Haddaba si aan taas uga hortagno, dhallinyarada hadii jeer waxaan ku dhiirigeliyaa inay xirfada yeeshaan, xirfadahaasna ay noloshooda ku bedelaan. Ma ogtahay meelna adoo CV geysan ama shaqaalnimaba aanan doonan, adoo arday ah haddana inaad dhaqaale la soo bixi kartid oo adigu aad isbaarayn kartid, sidoo kalena aad ka maarmi kartid waalidkaaga iyo sidoo kale qof kasta oo waxbarashada kugu taageeri jiray. Macnaha taas waxaan ka wadaa, adigu arday ah ayaa waxaad awoodaa inaad noloshaada dhaqaale aad kafaalad qaado, si kasto ay tahayna aad ula soo baxday bal ugu yaraan quudka yar ee magaalo ku joog ah waad awoodaa. Ha, waxaan kula wadaagayaa dhowr business ama dhowr wax oo runtii qofka dhallinyaradaihii intuu ardayga yahay uu ka shaqaysan karo, taasina ay u noqon karto ila dhaqaale oo runtii waxa weeyaan wax kala soo bixi karo. Dhammaan fursadahan aan kula wadaagayo qaarkoodna waxay kaaga baahan yihiin marka hore inaad dhaqaale yar aad gelisid ama inaad wax gacanta ku haysid, qaarkoodna waxaba kaaga baahan yihiin keliya inay kaa go'antay shaqadan inaad qabato. Yacni waxay noqon kartaa waxyaabo adigu aad ka shaqaysan kartid haddaad qof arday ah tahay. Oo kugu dhiirigelinaya, waayo waan dareemayaa qof weyn oo jaamacad dhiganaya oo weli waalidkiisa jaacada ay ka bixinayaan ama uu weli waalidkiisa noloshiisa dhan qabo, haddana inay jiraan markaan dhalinyarnahay baahiyaad fara badan leh oo aynu u baahannahay inayn waxa weeyaan inagu aynu isbixinno, taasna waalidkeena ma weydiin karno. Ugu yaraan habluhu waa kuwa ugu badan ee ugu baahiyaha badan markay noqoto xagga dhalinyarada. Haddana wax kasta haddii waalidkii weydiiyaa dhibaato ay ku noqon kartaa, haddii ay rag u doontaana laga yaabaa inay dhibaato kale oo taas ka weyn ay ku noqoto. Marka dhammaan fursadahan aan kula wadaagayo walaalkayo ama walaashayay oo ku muhiim. Haddaba intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad inoo sheer gareysid. Haddaba had saaxiib, haddii aad igu cusub tahay maanta, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto asxaabta igu soo biirta Florida Boogiga Facebook, sidoo kalena ku soo biir dhanka YouTube oo sidoo kale subscribe. Muuqaalkana waxaad la wadaagtaa qof kastoo dhalinyara oo weli wax baranaya ama jaacada haato, taas oo runtii waxay u noqon kartaa fursad uu dhaqaano kala soo baxo. Saaxiib yalsayn ka warhayno, casrigan cusubi wuxuu wataa isbedeladiisa waaweyn, faa'iidooyinkiisa waaweyn, wuxuu wataa ilihiisa dhaqaale, wuxuu wataa fursadihiisa, wuxuuna wataa maskaxo ka duwan tii lagu noolaan jiray berigii hore. Berigii hore waa adkaan lahayd haddii aan fursadahan kula wadaagi lahaa sidaad u samayn lahayd, balse maanta laakiin wax ka fudud ma jiro. Dhammaan fursadahan kula wadaagay inaad ka shaqaysid ama ugu yaraan inaan kugu xasuusiyo haddii aad horey wooyeyd inaad qaban kartid, inaan kugu dhiirigeliyo. Macalin guri, tan qof kastaaba uu soo maray ayaan u malaynayaa oo runtii nolosha la soo halgamay. Macalin guri waa meel fiican oo aad shaqadaada ugu yaraad ku bilaabi kartid maanta, waayo adigana aqoontii aad soo baratay ayaad ka faa'iideynaysaa oo caruur yaro u baahan ayaad u faa'iideynaysaa, sidoo kalena waxay kuu noqon kartaa ilo dhaqaale oo aad ku noolaan karto magaalo joogaagana aad samayn karto. Runtii macalin guri waa mid muhiim u ah qof kastoo dhalinyara oo maanta u baahan inuu dhaqaale ahaan ka baxo. Sidoo kale waad haystaa waqtiga kugu filnaa aad ku noqon lahayd, waad arrintan uga faa'iideysan lahayd. Haddii aad weli ka fikirisid inaanay weli waxba ku dhammaystirnayn, walaalkii dhowr ilaa toban sano ayaad soo baranaysay, waxaana haystaa aqoon kugu filan oo aad caruur yar iyo dad sidoo kale caruurtaadii ka level hooseeya aad wax ku bari karto. Tani waxay fursad u noqon kartaa adiga iyo sidoo kale caruurta, caruurtan ama dadkan aad waxbaraysid ee aad u noqonaysay macalinka guri. Fursad ayaa noqon karta waxaad u faa'iideysaa aqoontii aad muddada laba dhowr ilaa toban sano aad soo baranaysay. Xitaa dugsi sare haddaad maraysid, dugsiga hoose waad uga faa'iideyn kartaa. Haddaad level jaamacadeed maraysidna, dugsi sare aad uga faa'iideyn kartaa. Haddii aad jaamacad ka baxday lafteeda, ardayda jaamacadda ayaad ka caawin kartaa duciyada qaar. Fursadan waxaa ka faa'iideysan karaa hablo iyo wiilal, cid kastoy tahay. Xitaa waxaad uga faa'iideysan kartaa faamilikaaga dadka qaar ka mid ah, waana meesha ugu dhowaad ka bilaabi kartid ayaan u malaynayaa. Haddii aad samaysatid stamp banner yar oo aad ku qoratid inaad yacni macalin guri magacaad la baxdid shirkadaadaas, way kaa caawin kartaa taas in aad dhaqaale fiican ka samaysid bishii, taasoo aad ku noolaan kartid ugu yaraan iskuna kafeyn kartid. Fursadda labaad, ugu yaraan haddii aad heli kartid dhaqaale yar oo aad ku seebshisid gaari, waxay u noqon kartaa fursad wiil kastoo dhalinyara, sababtoo ah berigii hore way adkeed qofka tagsiilahaas
sida uu ku heli lahaa macaamiil soo raacda balse imika aad ayuu fudaatay sababtoo ah waxaa jira barnaamijyo badan oo online ah oo laga faa'iidaysto sida uber iyo sidoo kale barnaamijyada kale applicationada kale ee wadda keni ka jira sida dhaweeye safar iyo sidoo kale gawaadhida kale sahal kuwaasoo dhammaantood yihiin kuwo qofku uu ku raaci karo isagoo mobilkiisa ama applicationkiisa isticmaalaya taas waxay il dhaqaale u noqon kartaa wiilka soo dhalinyara oo gaari wata sidoo kalena noloshii la daalnacaya gaarigan waqtigaad waxbaranaysid mooyaane inta kale ayaa iskaga shaqaysan kartaa oo ugu yaraan intaasoo qof ee iskaga qaadi kartaa si aad ula soo baxdid magaalo ku joogaaga sidoo kalena aad u kaafin kartid naftaada sidoo kale arrintan waxaad uga faa'iidaysan kartaa haddii aad gaarigaas aad awooddid inaad soo iibsatid inaad kuma qaadidba ardayda aad jaamacadda wada dhigataan runtii fursaddan waxaa ka faa'iidaysan jiray dhalinyaro fara badan oo aan garanayo anigaygan oo waqtigan jaamacadda dhigan jirnay sidoo kalena jaamacaddan nala dhigan jiray sidoo kalena uga faa'iidaysan jiray inay soo qaadaan ardayda jaamacadaha dhigta taas waxay fursad u tahay qof kasta oo darawalnimada ama garanaya ama arrintaasi u fududahay inuu gaari ugu yaraan soo iibsado waxaana sidoo kale ku biirisaa dhaweeye ama applicationada kale kadibna ugu yaraan waxaad la soo baxaysaa masaariiftaada yoomiyinka ah waxa weeye noloshaadana adiga ayaa sixinaya inta aad ardayga ugu yaraan tahay fursadda saddexaad aan kula wadaagaya waxay tahay inaad noqon kartid qof waxaysiiya ha waxaysiintu keliya kuma xidhna qofkani inuu haysto flowers fara badan laakiinse sidoo kale waxay ku xidhnaan kartaa inuu qofkani yahay qof aftaxana oo dadka wax ka iibin kara keliya waxaad samaysan kartaa page iyo sidoo kale platforms adiga gaar ku ah kadib waxaad isku dayeysaa bal inaad ugu yaraan aad magac yaro samaysato kadibna adoo arday ah ayaad arrinta ka faa'iidaysan kartaa in shirkadaha ugu yaraan aad taqaanida kaa agdhow inaad arrintan uga faa'iidaysatid waayo maanta tiktok dadkoo dhan way isticmaalaan facebook dadkoo dhan way isticmaalaan youtubena qof kasta uu isticmaalaa keliya intaasoo platform ayaa kaa xigta inaad xayaysiis dhaqaale kaga samaysid xayaysiiska markaas sida dhaqaale uga samaynaysaa waxaad samaysatay platformadaas waxaad la wadaagtay shirkadaha qaar inaad tahay marketing agency inaad tahay inaad suuqgeeye aad tahay waxa weyaan qaab casriya u shaqaynaya sidoo kalena aad bishii contract kula geli kartid in aad la shaqaysid oo waxyaabahay u baahayn brodogyadooda la iibkaysid waayse ka waraayno tiktok maanta kuma xidhna qofku inta number of flowers oo haysto balse waxay ku xidhan tahay qofku si wax usoo jeediyo inta dad ay daawanaysa iyadoo qof number fara badan oo haysto ayaa haddana qaarkood dad yar daawadaan sidoo kalena dad number yar oo flowers haysta ayay dad fara badani daawadaan sababta iyo sirta waxay tahay mawduucan iyo contentkan aad soo gudbinaysid iyo sidoo kale algoritmkan sidaad u fahantid macnaha haddii aad taa ka faa'iidaysatid waxaad uga faa'iidaysan kartaa in aad waxa weyaan mawduucyo fiican aad soo gudbisid ay sir yar ayaan ku siinayaa habluhu arrintan waxay uga faa'iidaysan karaan quruxdooda waa number one wiilashuna waxay uga faa'iidaysan karaan aftaxnimadooda yes ha waana sirta dhabta ah ee xayaysiiska maanta wixii kale ku dheer waa arrin gaara balse laakiin waa ugu yaraan sida loo baahan yahay yacni wiilka haddaanu aftahan ahayn way adag tahay inuu waxaysiiyo ama haddaanay waxyaabo kale jirin yanatuna quruxdeedana way uga faa'iidaysan kartaa sidoo kale arrintaas xayaysiiskan waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad kusoo gudbisid platformskaaga sidoo kale waxaad samayn kartaa in isla shirkadda lafteeda platformo aad u create garayso kadibna xayaysiiskaasaa ugu gudbiso waa shaqo yar waqti yar kaa qaadan karta adigoo arday ahan aad sameyn kartid cv aan kaa baahnayn sidoo kalena aad dhaqaale iyo ila dhaqaal ka faa'iidayso fursada dhammaan saddexan fursado aan kula wadaagay waa kuwaad qaban kartid adigoo arday ah ama wiil ahow ama inan ahow waad ka faa'iidaysan kartaa dhaqaale waad ka samayn kartaa ugu yaraanna waxaad magaalada ku joogaysidna mad kala soo bixi karta ka faa'iidayso isku day bal ugu yaraan inaad madax banaani nololeed aad geli kartid bal ugu yaraan inaad waalidkaagii wax yar aad ku soo celin kartid oo dhaqaale ah taasoo isaguna manaafacsan karo adiguna aad manaafacsan kartid waxaad ku rajaynayaa guul waartay inshaa allah tacaala.